ciidanka AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Warkan waxaa markan loo faahfaahinayaa Cabdulbaasid Macalin Xasan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in Soomaaliya laga saaro 1000 askari oo ka mid ah ciidanka AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya 10 sano ee ugu dambeeyay. Kulan ay yeesheen jamcihii Golaha Ammaanka ayay ku sheegeen inay muhiim tahay in si degdeg ah loo dhimo ciidanka AMISOM sanooyin soo looga qaado tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshaha lagu dhimayo ciidanka AMISOM ayaa waxaa soo jeedisay dowladda UK oo sheegtay in loo baahan yahay in tirada ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya hoos loo dhigo. Ciidanka AMISOM ee militariga ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo ilaa 19,620 askari, lana kordhiyo booliska AMISOM oo la gaarsiinayo 1,400 askari oo boolis ah. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in ay welwel badan ay ka qabaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya, isla markaana arrintaasi ay ku sii kordhisay cabsi dhanka ammaanka ee Soomaaliya.